kulanti wacan wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararka oo xilligan idin hayo Somali Life Media qodobada aad ku daawan doontaan waxa qaybka sababta ka dambeysa in Al-Suna ay la wareegaan deegaanka ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo la shaaciyay qorshaha ka dambeeya wakiilada beesha caalamka oo si adag uga hadlay doorashada Soomaaliya iyagoona sidoo kale fariin u diray madaxda ugu sarreysa dalka fariintaasi maxay tahay waa daawan doontaan ciidamo horle oo dowladda Kenya ay u soo diraysa Soomaaliya xilli la sugayo go'aanka ay qaadan doonto maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ oo ay hor taalo dacwada dhanka badeena Soomaaliya muxuu yahay ujeedka uu ra'iisul wasaare Roble uu ku aaday dalka Qatar xilli madaxweynaha Soomaaliya uu isna ku maqan yahay dalkaasi Itoobiya maxaa xilligan ku soo aadiyay safarada ay ku baxeen madaxda ugu sarreysa dalka kuwaaso uu khilaaf xoogan uu ka dhaxeeyo xogga ayaan idinkaga haynaa sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ciidamo hor la geeyay iyadoo dagaal laga cabsii qabay inuu ka dhaco deegaanka ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug dowladda Soomaaliya oo jawaab ka bixisay mushaar la'aanta ay dhawaan ka cawdeen macallimiinta saxda imtixaanka dowladda ciidamo gaar ah oo laga dejiyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo waan halkaas ka taagan magaalada ugu horeysa ee laga bilaabi doono doorashada golaha shacabka oo la shaaciyay hadaba magaaladaasi waatee waa daawan doontaan qodobadaas ayad warkeena ku daawan doontaan fadlan hadan ugu cusub tahay channelka subscribe saar oo la si wadaaga saabtaada sidoo kale na bajkeena follow garee markana aan ku bilowno qodobadii aad horeeyay daawateen oo intaas ka faafaysan Senator Abdi Ahmed Dhuxulow Dhagdheer oo ka hadlay dagaalka Al-Suna ee Galmudug ayaa sheegay in hoganka ururka Al-Suna wal Jamaaca dib ugu soo laba kacleeyay xilligan sidii madaxtinimada ay u heli lahaayeen waxa uu sheegay in Sheikh Shaakir iyo hoganka kale ee Al-Suna ay sanadaacad ka ahayn la dagaalanka Al-Shabaab oo ayagu ay sheegeen in abaabulkooda ciidan uga dan leeyihiin la dagaalanka argagixisada sida uu sheegay waxa uu sheegay in dagaalkaasi uusan ahayn mid ay ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab balse uu yahay dagaal ay ku soo qaadeen hoggaanka xilligan curdinka ah ee Galmudug ee uu madaxda ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor oo culaysyo badan oo dhanka beelaha la kulmay markii hore Sheikh Shaakir ayaa waxa uu sheegay dhagdheer in uusan la dagaalaynina dagaalamayaasha Al-Shabaab balse uu la dagaalayo qorqor sidoo kale waxa uu ugu baaqay hoggaanka sare ee Al-Suna oo ugu horeeyay Sheikh Shaakir in xilka ay raadinayaan u soo maraan wada saaca isla markaana la karaameyn doona maadaama ay talada wax ku leeyihiin sida uu hadalkiisa u dhigay waxa uu hadalkiisa ku yiri qofka hadii uusan maamul rabin waxa la yiraahdaa dawladdiid anigu waxaan leeyahay hala wada fariisto oo Sheikh Shaakir ha yimaado Dhuusamareeb waxaan leeyahay sheekha hala karaameeyo ayuu hadalkiisa ku yiri senator dhagdheer ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in xiisada lagu dhameynayo wada hadal iyadoo la tixgelinayo hoggaanka ugu sarreeya Al-Suna wal Jamaaca waxaana ugu baaqay inay damiyaan xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka kamida dowlad goboleedka Galmudug hadalka dhagdheer ayaa waxa uu iimaanayaa xilli xiisada Al-Suna iyo Galmudug isku bedeshay dagaal sababay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac hor leh isla markaana deegaanka dhowr ay ka bixeen gacanta madaxweyne Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya oo shalay booqasho ku tagay magaalada Kismaayo halkaasii oo ay kula kulmeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa qoraal ka soo saaray socdaalkooda iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya booqashada wafdi ka kooban qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo tagay magaalada Kismaayo ayaga ujeedkoodu ahaa adkeynta taageerada wadajirka ah ee beesha caalamka ee doorashooyinka Soomaaliya iyo in ay kala hadlaan Talaabooyinka xiga ee geeddi-socodka arrimaha doorashooyinka ayaa qoraalka beesha caalamka waxa lagu yiri intii uu socday wada hadalkii aan la lahayn madaxweynaha iyo xubnaha golihiisa wasiirada waxa aan jublaana ku bogaadinay inay noqotay dowlad goboleedkii ugu horeeyay ee bilaaba qabashada doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaanan carabka ku adkeynay in loo baahan yahay in doorashooyinka hore ee kuraasta aqalka sare loo dhameystiro si degdeg ah ayuu yiri wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan waxa ay tani fududayn doontaa in diirada la saaro wajiga xiga ee doorashooyinka federaalka ah oo ah golaha shacabka ayuu si raaciyay mar uu warbaahinta kula hadlay magaalo madaxda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubaland ee Kismaayo kadib kulan ay kooxdu la yeesheen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe
iyo golihiisa wasiirada kuwaas oo inta badan ka wada hadlay arrimaha durushooyinka madaxa ugu sareeya qaramada midoobay waxa uu ku hadlayay magaca wafdi ka kooban wakiilada gaarka ah ee gudoomiyaha golaha midowga Afrika Danjira Francesco Mandera iyo safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya Danjira Tina qunsulka siyaasada ee safaaradda Norway Mirete iyo la taliyaha nabadda iyo dib u heshiisiinta ee safaaradda Sweden Johan dhankooda wafdiga booqashadan sameeyay ayaa waxa ay ku dhiirigeliyeen madaxweyne Ahmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe iyo gudiga hirgelinta doorashooyinka ee Jubaland in ay dardar geliyeen geedi socodka arrimaha doorashooyinka iyagoo dhisaya gudiyada xulista ergooyinka oo ka kooban odayaasha iyo wakiilada bulshada rayidka ayaga oo sidoo kale diyaarinaya goobaha cod bixinta ee Kismaayo iyo Garbahaare ee caasimada gobolka Gedo intii ay Kismaayo joogeen wafdigu waxa ay la kulmeen gudoomiyaha gudiga hirgelinta doorashooyinka ee Jubaland Siyaad Maxamed Mursal oo iyagu booqday goobihii cod bixinta ee doorashooyinka aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya intii uu kulanku socday waxay wafdigu carabka ku adkeeyeen in geedi socodkani ay tixgelinayaan xuquuqda haweenka ee ah in ay si buuxda uga qayb galaan dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo matalaadda haweenka ee ugu yaraan 130% ka ah taas oo ay uga qayb noqonayaan baarlamaanka Soomaaliya wafdiga ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyay madaxweynaha inuu xoojiyo dadaaladiisa ka qaybgelinta doorashada ee dhammaan saamileyda Jubaland si loo gaaro dib u heshiisiin waarta oo dalka u horseedi karta nabad iyo barwaaqo tani ayaa waxay taageeri doontaa in la hubiyo wadajirka siyaasadeed si diirada loo saaro hortabinada kale ee muhiimka ah sida horumarka iyo amniga kuwaas oo ay ku jirto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo wili qatar weyn ku ah nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya booqashada Kismaayo ayaa waxay ahayd wareegii ugu dambeeyay ee xiriir joogta ah oo ay wakiilada saaxiibada beesha caalamka la lahaayeen madaxda dawladda xubnaha ka ah dawladda Soomaaliya wafdiga ayaa toddobaadkii hore booqday dawlad goboleedka Puntland iyagoona kala hadlay arrimaha doorashooyinka dawladda Kenya ayaa kordhinaysa tirada saraakiisha booliiska ee ka tirsan Amazon ee ku sugan Soomaaliya sida uu sheegay Hillary oo uu tilmaamay in xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay gobolka oo dhan ninkan oo hadlayay kadib markii uu la kulmay qaybta qiimeynta booliiska howlgallada ee midowga Afrika ee SAD oo ay Nairobi isku arkeen ayaa sheegay in ay isku afgarteen xoojinta iyo ballaarinta askarta booliiska ee Kenya ee Soomaaliya joogta booliiska Amazon ee qaybta ka howlgalka midowga Afrika ayaa waxay ka socdaan dalal dhowr ah dalalkaasi oo inta badan u badan Afrikaan kuwaas oo inta badan ka yimaada Nigeria, Ghana iyo ilaa Kenya iyo Uganda waxayna Soomaaliya inta badan ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah Kenya ayaa Soomaaliya ka waday hawlo aad uga fog nabad ilaalinta tan iyo markii xoog iskeeda ugu soo gashay 12kii Oktoobar sanadkii 2012kii ayadoo ku socota hawlgal la yiraahdo Operation Linda waxayna bil kadib ka mid noqdeen Amazon Kenya oo sheeganeysa biyaha Soomaaliya oo ay ICJ garniqi doonto 12ka bishan ayaa marar badan cadeysay in Soomaaliya ay u joogto danaheeda qaran iyadoo haatan duqeymo ka wada meelo badan oo ka tirsan gobolka Gedo kadib casuumad rasmi ah uu ka helay Amiirka Qatar Sheikh Tamin bin Hamad Al Thani Ra'iisul Wasaaraha Hukuumadda Soomaaliya Maxamed Hussein Roble iyo wafdi hoggaaminaya ayaa u dhoofay magaalada Doha ee dalkaasi Qatar maanta oo isniin ahayd afayeenka hukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibrahim Macalimo ayaa ku sheegay ujeedada booqashada Ra'iisul Wasaaraha iyo wafdigiisa inay tahay sii xoojinta cilaaqaadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Qatar Ra'iisul Wasaare Roble ayaa inta uu joogo Doha waxa uu kulan la qaadan doonaa Amiirka dalkaasi Qatar iyo Ra'iisul Wasaaraha dalkaasi Khalid bin Khalifa bin Abdul Aziz dawladda Qatar ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya iyadoo hadda ka wada mashaariic horumarineed oo ay ugu weyn tahay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo la dhameeyay iyo sidoo kale Muqdisho iyo Jawhar oo hadda ay hawsheedu ay socoto socdaalka Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu maanta madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka degay Itoobiya si uu uga qayb galo caleemasaarka Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ka oo sheegay in dib loo doortay daawadayaal wali waxa daawanaysan wararkeena markana wasaaradda waxbarashada iyadoo maalmihii la soo dhaafay ee mushaharlaan ka cabanayeen isla markaana ay sheegeen inay xuquuqdooda ka maqan tahay macallimiinta ka qayb qaadatay imtixaanka dawladda ayaa waxa warkaasi ka jawaabtay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya
qoraalka soo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya markii hore waxaa lagu mahadceliyay macallimiinta had iyo jeer u taagan atayeenta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed gaar ahaan dejinta ilaalinta iyo saxidda imtixaanka qaranka oo sanad kasta ay qaado wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay dadaal dheer ugu jiraan helidda xuquuqda macallimiinta iyo kuwii saxay imtixaanka dawladda isla markaana ay uga maqan tahay dhinaca wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay dadaal dheer ugu jirtaa sidii xuquuqdooda ay u heli lahaayeen macallimiinta u dhabar adeegay ka qayb qaadashada imtixaanka qaranka waxayna jawaab ka sugeysaa dhigeeda wasaaradda maaliyadda anagoo rajaynayna baa lagu yidhi qoraalka in dhawaan aad heli doontaan xuquuqdiinna ku aadan saxidda iyo ilaalinta imtixaanka qaranka ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sanad kasta qaada imtixaanka shahaadiga dugsiga sare waxaana marmarka qaar cabasho dhanka mushaar la'aanta keena macallimiinta ka qayb qaadatay saxidda imtixaankaasi dawladda ugu dambeyntiina degmada Baraawe ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa waxay xilligan u diyaar garoobaysaa in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya shalay waxaa degmadaasi booqday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ay weheliyaan xubno ka tirsan gudiga doorashooyinka heer federaal gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirir ayaa sheegay in qorshuhu yahay in magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ay noqoto goobta ugu horeysa ee lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhawaan bilaabanaysa waxa uu sheegay in ujeedka socdaalkoodu ahaa inay qiimeeyaan goobaha ay ka dhacayso doorashada iyo amnigeeda sidoo kalena ay kala kulmeen wax ka duwan wixii ay ka filayeen degmada ugu dambeyntii gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa waxa uu sheegay inay kormeereen goobaha ay ka dhacayaan doorashada xildhibaanada isla markaana ay degayaan xubnaha wax dooranaya isla markaana amnigooda ay ku qanceen gudahaana Daawad Elwarki aad xilligan ka daawanaysay Somali Life Media waa naga intaatan iyo kulanti dambe nabadgelyo.